السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته رمانا خيارتا شرفتا رمانك سو جوكتان سو دوادا وحان ربا هالكاني إنا ديكولو وذاقو قبار دي حفصة محمد لغمان متغانا أفضوبك اللوغيز تي مقالة نيروبي إن متغانا هدا أي عافمات قبطو إسبتال كي متغانا لغاسو السهر بلسي حالة دو لسويدين أيو أيا وحا أي تهاي قبار دي ملغي يابا إن شقدي أي دب أغو نقط قبار دي كالأي مغانا يتحقيا كدن بيس dil ka dhacay xalay magaalada Nairobi arimaasi iyo kuwa kale ee halkani idu kala wadaagi doona insha Allah balse hadii aad ku cusub tahay channelka subscribe saaro like iyo share intaba wana muhiim hadii aan ku bilaawno gabadhii Hafsa Maxamed Luqmaan ee ku jirtay isbitaalka Nairobi Women idin sheegnay in maalmood aan soo booqanay hadana wali aan sugeyno in muqaal aan idin kaga soo gudbino insha Allah hadii ay bayraado gabadhii way caafimaad qabtaa caafimaadkeedu waa tam isbitaalka waa laga soo saaray maanta saaka laba jeer baan la hadalnay aad bay mataan oo caafimaad qabtay wax dhibaato oo loo geystay ma isa jirin dad badan waxa ay lahaayeen ama isweydiinayeen gabadha kufsi baan baa loo geystay iyo wax lamida diril baa loo geystay wax ka jira waxas maraha gabadhu nimanku waxa kaliya ku sameeyeen waxay ahayd in ay gacmaha ay ka xirxireen sarsareen maaha baasha la yiraahdo dhalada maaha oo isheeg soodhada ee afka ka geliyeen marka dhiigga ka imaaday gacmaha ay wajiga ka marmariyeen iyagoo ku argagax gelinayo dadka doonaya in lacag ay ku helaan intaas kaliyeed markii guriga ay geliyeen keenayna waa markii howlgalka uu bilowday ee iyaga laftooda ka kala carreen meesha waxay sameyn lahaayeen ama suurta gelin oo dhulkii dhan waxa uu noqday meel ma taqanay in furir ciidamay noqotay kadib halkii ka baxsadeen kulli waa wax qornaa iyaduna ilaahay baa ka badbaadiyay haddii qof asagoo tukanay salaad u taagan muxuu ahaa dhibka ku dhacay buu ahaa waa idin sheegnay in ay tiri markii aan xirnaa shanti bari waxay ilaahayd hal habeen oo kaliya ama habeen maalin marka gabadhii caafimaadkeeda horta waa sidaa way caafimaad qabtaa wax dhiba oo had ay qabto ma lahan muuqaalana waan idin kaga soo diyaarinay insha Allah waan heli doonaa inaan halkan idin ku soo gudbino balse gabadhii caafimaadkeeda taam weeye isbitaalka laga soo saar hadda waxay u diyaarsantahay inay dib ugu noqoto shaqadeedii halkii ay ka shaqeynaysay dukaankeedii in ay dib ugu noqoto ganacsigeedii ay dib u bilaawdo ayay doonaysaa qof aad u faraxsan bashaashe muxuu ahaa hadda la dhaqaanaya dadkiisi weyn isma dhahaysid qofkan baa ma taqaanay afduub loo haystay ama ma taqaanay la cadaabay ama dhib la soo mariyay markii qofkii daawaday muuqaalkii u horeeyay iyada laga soo duubay hadda markii uu arko xaqiiqatan farqi weyn baa ma taqaanay u dhaxay waayo qof iska faraxsan murugo ka muuqan walbahaar ka muuqan inta badan haddii nimankaasi markii uu horeeyay afduub ay geysteen ay guriga ku siheen lahaayeen iyagana ay joogi lahaayeen waxa dhici lahaa in maanta maskaxigan aysan fiyuwaan lahayn ugu yaraan kori daroogo ma taqanay la daroogay ama wax loogu daro balse waxaas dhan ma dhicin ilaahay baa ka badbaadiyay marka intaasi waa sheekada gabadha iyo caafimaadkeeda guud shalay waxa ka dhacay magaaladan in ma taqanay nin tuug ah oo niman tuug ah oo adiga bistoolad wato in ay wiil Soomaali ah soo daba kaceen lacag waday si u soo daba socdeen inta mooto soo qaateen markii uu sa uga degay kadibna ay bistoolad ku qabteen lacagtiina ay ka qaateen wiilka Soomaaliga wax dhibe ma uusan sameynin balse si uu naftiisa u difaacdo wuu iska siiyey laakiin dadkii meesha joogay markii waxay dhaheen ku qeeliyeen inay tuugo nimanka yihiin tuugo kadibna xabad ay fureen baanin madow ah ku dhacday halkii asaga ku dhintay balse waxaa iyadana xalay suurta gashay in saddex ka mid ah tuuga oo iyagana ma taqaanay doonayay inay wax geystaan in la qabtay mid ka midna ee la dilay labana hadda ay ku jiraan laamaha gacanta amniga marka guud ahaan xaafadda amnigeedu hadda waa sidaa meel fiican buu ma taqaanay uu wax maraya dad badanba waxay isweydiinayaan ama ay leeyihiin ama ku hadaaqayaan in amnigu farax ka baxay balse taasi wax ka jira mana meel kasoo hadda arkaysa xaafaddu waxaa ma taqanay joog inta badan ciidama booliis ciidama amniga sugayo kuwaasi oo ku dadaalayo in tuugada ay soo qabtaan
horta xaqiiqatan tuugadan iyaga ah ee hadda umadkana waxaan sameynayo waa laba qayb. Qayb waa shabakad isku xiran oo hadda ilaano istan umadkana way gaareen barnaamij baan idinkaga soo wadnaa isaga laftiisa kaasi oo ka hadlayo dad afduub lagu geystay Wajir iyo Mandera. Dhowaan buu insha Allah isnahawada yuu soo geli doonaa. Hadda waxaan wadaa diyaarintiisa. Balas marka tuugadu qaabka yihiin baan kuu sheegaya waa laba qayb. Qayb waxaa weeye waa shabakadaas isku xiran, waa rag madow iyo Soomaali iskugu jiro isbahaystay doonayo in ay ka ganacsadaan dadku. Qayb waa kuwaasi, waa kuwa baadi goobka loogu jiro. Kuwa kalena waxaa weeye waa qayb labaad oo tuuga caadi ah jiri jiray inay yihiin oo anytime oo meel habacsanaan xagga amniga ay ka dareemaan amaba ay arkaan inay fursad u tahay meesha ayada in wax ka dhici karo, in ay ku qaadaan ka ayada ah galaan kadibna ay ka faa'iideystaan. Laakiinse waxyaabaha inta badan la yaab kaleh waa waxaa ka mid ah Soomaalidu ay ku dhaqanto amaba markaad aragto adiga laftaada ayse ku suurta gelinin qof Soomaali waxaa arkaysaa lacag 3 milyan 4 milyan adiga dollar hadaan kugu qiyaaso $30,000 amaba $20,000 yuu qof mataqaanaya wada oo shirin ah, waa garanka lacag badan waa markii gacanta marka lagu wado. Wax security ah ma wato, wax amnigiisa sugi ma laha, marka keliya mataqaana soo socdo soo baxayo. Inta badanna waxaa dhacdo markii lacagta qofku uu soo qaado meelaha dhaca ka dhaca ma idin sheegi, waxaa weeye waxaa dhici karta in qofkan mootada kugu soo qaadayo iyo tuugadu inay mataqaana heshiis yihiin. Waxaa dhici kara qof ay u soo direen oo bangiga mataqaana joogo iska dhigay inuu wax qaadanayo, intuu arka qofkan qadarka uu qaatay u sheegayo mataqaana dadkii tuugadaha, kadibna saacada dhaca ku dhacayo. Marka waxyaabahaas dhan si looga taxadaro waxaa fiican qofka haddii markii amniga xogaa sidaan kale markii booboq uu jiro waxaa la afduubtay inta wax ka dhacay markii la leeyahay in lacagaha aad qaadayso si security ah amaba lacag yar in mataqaana aad qaado. Laakiin lacag dhowr milyan inaad gacanta soo qaado inaad mataqaana dhahdo meel baan geenayaa, taasi suurtagal maaha. Waxyaabaha inta badan dadka Soomaalida lagu dhaca iyo ka mid yihiin aad baa mataqaana berihan dambe xafad islii yuu dhaca noocaas ah yuu mataqaana yuu ugu soo batay. Marka taxadar la-aanta dadkeena Soomaaliyeed ee mataqaana ayaa ka mid ta lacag intaa la-eg qof inuu iska soo qaato, haddii aad soo qaato hal askari oo mataqaana ku waxaad helaysaa wax lacag oo weyn kaaga bixi maysa, lacagtaana safe mataqaana kugu tagaysa. Marka waxaasoo dhan ma samaynayne gacanta ku soo qaadna sidii maryoolay yaa mataqaana la tegana meeshaan doono kadibna dhacan loo geysanaya. Marka almuhim hadda waxaan usoo farisaa halkan uga hadlay wuxuu ahaa inaan idinla socodsiiyo xaaladda guud ee gabadhii afduubka loo geystay. Xaaladeedana waa intaasi hadda aynan kaa sheegay. Haddii aad doonaysaan faahfaahin intaasi sii dheer iyo qaabka waxaan ku bilowday, dib u daawo jannalkayaga. Dad badan baan arkayay oo dhahay dhaxda inta kala soo qabsadeen lahaa ma noo sheekaysaan ama aad naga dhigtaan nala socodsiisaan waxaan suu kusoo bilowday. Waxaan suu kusoo bilowday jannalka ku jira. Marka dib ugu noqo jannalka markaad aragto soo daawato, kadib waad la qabsan kartaa sheekada hadda meesha ay marayso. Daawadayaal intaasaan kusoo koobay barnaamijkan, intaan barnaamijkan kan ay kulmeyno nabadiin.